madaxweynaha dalka Soomaaliya federaalka mudane xasan sheekh maxamuud inuu dib u fiiriyo magacaabistii ka soo baxday qorqor oo yiraahdo waxa meesha waxa ka dhacay dheeliyaha madax isku galay bal isbeddel ku sameey aniga waxaan ogahay dowladda xasan sheekh maxamuud ayaa hore lama shaqeyn tii farmaajaan lama shaqeyn laakiin tii farmaajaan dabcan iga galay dabcan markuu iga galay siifigay wax wal markaan geystay waxaa dhacday in la yiraahdo subaxdii dhalinyaradu way isla meesha ugu tagtaan kamid ahaa kadib dagaaladii markay ka dhaceen xilliga badbaado qaran waqooyi oo muqdisho madaxweyne xasan sheekh maxamuud asagoo mucaarad ah oo waxaan ma jiraan waxaan ma dhacayaan dhahayo aan meeshan dadka ugu tagay dhalinyarada ahay ee waceysle ee kambeynkii soo galay oo UPD meesha kusoo taageeray oo xisbigii UPD kamid ahay aniga waa kamid ah madaxweynaha markuu doorashada geli rabay bisha may horaanteedii intaan 15-ka la gaarin doorashadiisa qaraabadan ka dhashta u imaadeen markaa u imaanay waxyaabu naga ballan qaadartii ilaahay waa ogaa xasan anaga wiilkeena waaye markaan ta ka hadlo waceysla kasa kow markaan haarun waceysalnimada aan u hadlo madaxweynaha isaga waxa waaye jufada la yidhaha cali gaafa waa saleema waceysla marka madaxweynaha anaga marna wiilkeena waa marna si guud astaanta qaranku yahay madaxweynaha waxaan ujeedi lahaa meeshaas isbedel inuu ku sameeyo cidda awoodu le waa asiga cidda uu kula xisaabtamayana xildhibaanada federaalka waa iyo madaxweyne qorqor oo meesha qalad ka sameeyeen qaladkaas dhacayna ilaa hadda waa la sixi karaa lama sixi kara manahay waayo guddoomiye lama caley ma saarin meeshana wilito cid tagtay oo maamushay amba xarumihii dowladda dhistay ama dibaabeyn lagu sameeyay ma jirto laakiin madaxweynuhu awood wuxuu leeyahay inuu dib habeen ku samayn karo kalena tasha kara ninka qaladka sameeyay ah qorqor galmudug waa deegaan laisla wada leeyahay oo soomaali 11 qabiil kamid a ay degan yihiin sidaan la socono beelaha meesha degan deegaanadooda inta badan awooday u sameeyeen waa xuraysteen ayagoo awooddoodii awoodda federaalka dowladda dhexe kaashanaya anaga markii xasan sheekh u imaaday ayaa waxaa ka ortay deegaanadii oo aniga aan degno waceysle galgaduud in dagaalo lagu qaado qolooyinka nabadiidka ah meesha jooga intaasi oo dhan markii meesha ay ka dhacday anaga waxaan ognahay hadda wixii ka dambeeyo inaan deegaanadiina nooleyn karno jaabkiina aan ku nooleyno ama jaab state ama jaab federaal laakiin waxyaabihii intii 15 sano ee galmudug jirto deegaanada waceysle waxba ay ka qabata ma jirto waxaan baaqdirayaa in marka hore degmada leer madaxweynaha dalka Soomaaliya federaalka mudane xasan sheekh maxamuud inuu dib u fiiriyo magacaabistii ka soo baxday qorqor oo yiraahdo waxa meesha waxa ka dhacay dheeliyaha madax isku galay bal isbeddel ku sameey beelaha kale ay kasoo muuqdaan waa midda koowaad aan codsanayo midda labaadna waddankii mar dhow horta gacanta cadowga ka baxay isagoo gacanta cadowga ka baxaan ognahay aan waxaan rabnaa inaan ku dhiirano sidii dib loogu dhisi lahay madaxweynaha federaalka soomaaliyana waxaan leeyahay si dalka gaar ahaan degmada ceeleer iyo hareereeda degmooyin ku yaala waceysla degaan dadkeena meesha waa ku dhibaateysan yihiin si aan dadkeena ugu gurmano ha naga mid dhigo deegaanka degmada ceeleer dadka maamulka ka mid ahay maamulada ha nagu doono haddii maamulka aan ku birno awood waxaan u leenahay inaan maaragtay qaybteena ka qaadan karnaa dib u dhiski laga rabo degmadaas madaxweynuhu teermkiisa hore waxyaabaha qabyad waa waxaa kamid a aan isleeyahay guddoomiye baarlamaanka ku xishooda inuu maaratay waceysla siiyo markaas taasa madaxweyne ahay kalkan waxaa leeyahay dowladda hore adoo ka cilmi baranaysid guddoomiyaha baarlamaanka
أما مدحوينك وحقينك قل مذك وهو عيسى الله حقوه له سيودنا كان وضع بس إن شاء الله تعالى وكا أبك الدهب بلاس اللوغو سميه هبكي وقو عصر سنة وحد هاد دهال ميلكو وده هيلي كرتا لما ندهجي ده دهب شيل جروب أدهجو استعمالا يا أبليكيشن كالدهب بلاس وادهجي ديرا ده اللوغو سو كردي كو بيحي كو إيبسا كو كايتسو دهب بلاس هبكو وقو عصر سن إياد كو معمولان كرتا لعاك تهذا